subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. aniga magacaygu waxaa la yiraahdaa Cali, sidoo kale waxaa darawal ahay muddo 3 sano ah, waxaana wadaa gaari la yiraahdo Uber. Haddaba waxaa jira dad macaamiil oo isri kaxayo. Habeenkii Khamiista waxaa xasuustaa nin inuu fariin ii soo diray, ninkan Kaleb ayaa la yiraahdaa. Marka saacaddan waxay ku beegneed 4 saacibar, marka wuxuu yiri dhinacaas igu imow meel supermarket ah. Meeshii markaan soo gaaray, ninkan wuxuu xirnaa jaakad madow iyo koofi cad iyo surwaal weyn iyo kabo oo next ah. Marka adiga miyaan ku yiri, haa aniga waay. Okay, soo gal gaariga. Kadib daaqadan ka fiirinayay iyo muraayadda, ninkan meeluu fiirinayay tuuguba ila ekaabo. Anigana waa yaabanaa, waxaa islaa ninkan muxuu u hadli la'yahay, daaqadoona fiirina kama wajiisanayo. Marka waxaan ku yiri, saaxib waxayoo garka orgiga leh, xaggee waa xaafaddani oo uma soo dhabin miya? Markaasaa mawu ii jawaabay hadal dhan uu ka soo bixi waayey. Adi cabeer kadib maxaa arkay ninkan inuu ani mar isoo fiirinaa marna daaqadda. Bis anigoo gaariga iska wada haddee, waxaa dareemay shanqar wax dhul ku dhacay. Wixii markaan ka fiiriyey muraayadda yareed, waxaaba arkaba inay tahay xabad yab ii tacajab kan inuu ku dilo mu rabaa talow. Anigana waxaa isiri bal ninkan inuu ku arkay iyo in kale iska hubi. Ilaa ninkan wuxuu wabili fiirinay daaqadda xabad inay ka dhacday iyo in kale warka ma wahaayo. Anigana wadnaha zaa'id uu ii shaqaynayay, waxaa islaa caawa lagu dili doona. ilaa amarkiis markii dambe guri qadiimiya imaanay, saddex nina hortaagnaa hilib geeli karsanaayeen dabweena meesha oga daarna, nimankaana dharkooda wasaq. Markaas soo jeestaba Kalabkii wuxuu yiri, waryaas ku deyn inaad dhaqaaqdo, furaa gaarigana keen. Furayo iga qaatay, saddexda ninna waawa kuwaanaa way isoo socdaan. Aniga markaasaa cabsadaa waxaa isira caawa ku dhammaatay. Bis cabeer kadib ninkan Kaleb uu bedegay, wuxuu yiri, hasku deen wariyaa inaad soo baxdo, ma fahmaysaa? Intaa arrinteena dhammaysanayn, wir booliisna ii wac, tuujo xunka timaado. Wariyaada see tihiin xaaladiina ka waramaa? Mandhacyaashaa tihiin cunaa lacagteeda aawe? Hoo, war waxaan yiraa, haddaa idin dilaa, shanqar waxaa maqla xabad mar. Haddaba aniga arintaas marka arkay nasiib wanaag waa soo orday gaarigii aan ka soo dhaxbaxay, waxaan soo dhexgalay hoodkaas ama keemaha. Kadib xabaddii oo bilaabay inuu igu soo tuurtuuro, igumay dhicin lahay. Anigana isla markaas waa ordayay taleefankayga watay. Cabeer kadib markaas soo fogaaday, waxaa waca booliiska Setin iga soo gaara nina ay weeraray. Xaggee joogtaa? Central Fooda jooga dhaqsada. Cabeer kadib booliiskii aba imaadabo. Haddaba booliiska waxaan ku yiri, aniga idin soo wacay. Kadib waxay igeeyeen saldhiga, way wareysteen, waxay igu yiraahdeen, wariyaha adiga meesha maxaa ka soo doontay? Waxaa kaliya meesha ka helna waxay ahayd gaarigaadii oo daaqadda laga jebiyey, ninkii Kaleb ahaana weli maana arkin. Sidoo kale xabsigu ka soo doontay waa dilaaweyn. Anna ilaa umaad celinaya sababtoo ah waa ka badbaaday, saacaddan waa dhiman lahaa. Asxaabi ilaa gasaara. Dadaydu markii ahayd 10 sano, waxaan ka cabsan jiray tuug inuu guriga nagu soo jebiyo, xitaa qolka ma seexan jiran kaligay. Ugu dambeyn habeenkaas anigoo jiifo, waxaan kusoo baraarugay qof gurigeena baarbaara, ha yaa way talo qofkan. Aniga markaasaa naxay. Labo beri kadib waxaa dareemay qolkan inay wax ka qaldan yihiin. Aabeya u soo wacay. Aabeya marka wuxuu igu yiri, nin waxaa keenaynaa fundi ah. Anigana inaan qarsada arintaas ma wanaagsano. Kadib wuxuu u soo wacay aabehii nin meesha hagaajiyo. Meeshiyaa la furfuray, booloshii dhanaa laga siibay. Ha, anigana waxaan ku dheelaayay bahasha.
وقدام بيه وحام مقلي فوري نم فورينا مركاسا نحي وحا إسري ماشي وحا وكقل دنبو ها يريسو وايدن بابين هذي جابها نولش هذا حقية كنولان دونتا يا أنا قاسا إندا إيقو عدين سوما عدان إندا هذا كاسيبين أنا قاسا شكيا إيقالي أبي إنا أشياء قادم عدنا حا إسري بالك عمو كوكو سوبو ذا وقر دنبين وراقدا وقو قري ها أبا من دعيو إنان كو إراه دانتم عدنا بالكانا كدلاي وحبها ووعين وراقدا وقو قري وقديبي بس أبي وراقدا وفهمي واي يريسو محاكا وداه دي أبا وحان كدي بو فهمي بوليسونا ووحي إسلامركين بوليسا إماذي أنيغان أرنتاس أدبان وقو فرحواي ننكاس نولوشينا دانو بابين لها ورنا جسو جارة نمبا كورنا وقو تشري أوكي دياروا إنكستو ديلاجة لقبتي أنا أرنتاس مالون والبا يقو سول اللابين شرتي أولي جيمي اللابي دونا ها عدا إذن قبن لها يا وإذن شيد لها سيدة عبتانا إذن قرقورنا أصحاب الله جسار وانكو ما تسنتين داو شدينا God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God, my God.